بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا ونكسن إذي لهانتين بدا وضيال كسو دواذا برنامج كيني دبك هادل او قضب كاني اي نوكو يجي دونو إيادو او لولان آذك اي سياسيين توقو تيران سيدي اي وحانان لهايين حلك الرئيس الوزارها او لغسو قيمة دحوينها دوال لدورتي حسن شيخ محمود اي وحينو ايجي دونا بل لولان كاسي اي هل كلا كلا مرأي هاتن waxa xogga dheeri ay noo hayaa saaxiibka ilka caase oo dhinaca iga fadhiya oo aynu su'aalo ka weydiin doon ilka soo dhaw ama santay guladaan dhaw karkarkii doorashada dhawaan lagu qabtay Soomaaliya hadda laga soo kabanaya oo laga soo gudbay mid kale hadana bilowday oo raisul wasaare yaa lagu loolamaya bal halkee wax maraya guladu waa maasantahay horta madaxweynaha markii la doortay dadku waxa ay sugeeyeen waxa ay ahayd magacaabista raisul wasaaraha xilliga ay dhici doonto qofka uu noqon doono qofka loo magacaabi doono ama shakhsi loo magacaabi doono xilka raisul wasaaraha tartankii madaxweynaha iyo doorashada markii soo gogowday tartan kale ayaa dhacay oo xiiso badan rag badan baa u xusul doobay oo u hanqaltaagay oo u loolamay ama loolan adag ugu jira sidii xilkan raisul wasaaraha ama wasiir koobaad ay u heli lahaayeen waxa jira siyaasiyiin fara badan oo kasoo kala jeeda labada maamul ee Bhutan iyo Jubaland oo ah labada maamul ee hadda loo saadaalinayo in uu ka iman doono wasiirka koobaad kuwaasi oo madaxweynaha u gudbiyay CV-gooda heerkooda aqooneed iyo maarta xirfadeed khibradeed iyo sida ay ugu haboon yihiin xilka raisul wasaaraha madaxweynuhu waxa leeyahay waa nin horey madaxweynuhu soo noqday oo sagu aad ugu mashquuli mahay aadna uma raadin doono qofka noqonaya oo waxa laga yaabaa in uu fahansan yahayba qofka ay isla jaan qaadi karaan ay isla shaqeyn karaan dad badan oo dadka isaga ku xeeranahana waxa ay galeen baa leeyahay wada tashi dheer oo ku aadan qofka raisul wasaaraha noqon kara ee madaxweynaha afar sano soo socota la shaqeyn kara marka fiiriso list dheer baa la sheegay in ay isdiiwaan geliyeen oo CV-gooda ay madaxweynaha u geeyeen bal intee leeg yahay listigaas kimid ah musharaxiinta madaxweynaha ma dhan yahay listigaasi horta waa ku dhow yahay ama waa ka badan yahay waa la eeg yahay ama waa ka badan yahay listigaasi siyaasiyiintuna waa laba dhinac oo qaybna Jubaland bay ka imanaysay qaybna waxay ka imanayeen xagga Puntland waliba kuwa Puntland baa aad ugu badnaa oo dad badan ay hadda rajaynayeen in xaggaas uu ka iman doono siyaasiyiintaasi ama dadkaasi musharaxiinta ah ama doonaya kursiga wasiir koobaad inay helaan waxa la leeyahay madaxweynaha waxay u gudbeen CV-goodii aqoontoodii iyo khibradoodii iyo xirfadoodii iyo awooddoodii iyo kartidii qof walba uu sheeganayay inuu xilkan uu ka soo bixi karo haddii loo igmado marka maalmihii u dambeeyay xan far badan iyo sheeko far badan baa jirta oo laysada lahayay dad badan oo reer Jubaland ahaa waxay soo bandhigayeen rag xildhibaanaha oo ay lahaayeen qof hebel baa noqon doona raisul wasaare hebel baa noqon doona hebel baa dhaarin doona hebel baa xilkan loo dhaarin doonaa xagga Puntland sidoo kale iyadana olola ayaa ka socday siyaasiyiin ama dad waxa weeye musharaxiin ama xilkan doonaya ama danaynaya yaa iyagana la soo bandhigayo la hebel oo noqonaya markii laga soo tagana dadka kale oo Soomaaliyeed baa jira iyagana soo bandhigayay dad fara badan oo aqoonyahanaha oo ay leeyihiin raggan mid ka mid ah haddii maanta loo dhiibo xilka raisul wasaaraha waxa uu noqon karaa ninkii dalka xaaladda uu ku jiro ka samata bixin lahaa madaxweynahana la shaqeyn lahaa wax qabad muuqdana la iman lahaa marka la eego khibradooda iyo aqoontooda iyo kartidooda inta marka laga soo tago marka xogaha aan helayno inkasta oo ay dhici karto inuu wax isbedelo oo marba inta aan qodobka u gelin siyaasiyiinta sawiradooda la wareejinayay iyagoo la sawiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Diano Asad Diano oo aad loo og yahay inuu ka mid ahaa taageerayaashii nabad iyo nolol ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka dhabaynaya Soomaali heshiis dunida heshiis la ah isagoo ka dhabaynaya ma aargoosan doono oo xilka dowladnimada lagama aargoosan doono dowladnimada dadkii hore wax uga geystay inuu u soo magacaabo nin nabad iyo nolol lagu ogaa inuu taageero ma laga yaabaa horta wax walba waa dhici karaa wax walbana waa la filan karaa madaxweynuhuna mar walba wuxuu dadaal ku bixin doonaa in uu soo magacaabo oo uu soo saaro oo xilkan uu u dhiibo qof ay wada shaqeyn karaan oo uu ku kalsoon yahay oo aysan dhowaan khilaaf uusan iman karin ama ugu yaraan haddii xataa khilaaf uu yimaado ay heshiin karaan oo isfahmi karaan maadaama horey uu ilaa saddex raisul wasaare usoo magacaabay oo arrintaa la leeyahay waxbuu ka bartay madaxweynuhuna Deni horey madaxweynuhu soo noqday uu yahay oo khibradeedii iyo maaragtay aqoonteedii iyo waxa weeye
uu leeyahay awood ku filan arintan ee mar walba qofka uu soo xulan doono ee xukun soo magacaabi doono wuxuu noqon doonaa qof uu ka fiirsado oo ay isfahmi karaan oo ay isla jeclaan karaan mi ee asadiyano dabcan anagu hadda dhimaayno taageerayaasha noodi nool ba kamid aha laakiin markii doorashada Puntland dhacaysay baadanka qaar ay u dhigayeen in uu kamid aha musharaxiinta noodi nool ay taageeraysi ay doonayso in kursigaasi ay u guuleysto laakiin anagu de boqol ka boqol ee ma xaqiijin karo in laakiin madama uu nin mas'uul yahay laban karo had lama oran karo way taageeri karaan oo way danayn karaan in kursi qofkan uu ku soo baxo laakiin maadaama isagu yahay qof mas'uul oo horey BSF ta Puntland ninkii ugu weynaa haddana ma dhihi karo waa taageero laakiin siyaasad ahaan iyo maaratay waxyaabo badan way isugu dhawaan karaan isaga iyo nabadeena nolol dad badan baa la sawiraa hadii la dhaho qofkii la sawiraa Raisul wasaaruhu hal qof buu noqon karaa inta maran kasoo tagno inkastoo aanan filaynin inkastoo uu yidhi argoos siyaasadeed ma jiro haddana qof nabad iyo nolol ay ku fikirayaan inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono taas boqolkiiba boqol ma dhici karo waa dhici karta laakiin wax way isbedeli karaa iyadoo aan qofka lagu suntaynin siyaasadda iyo qofka isku dhinac ahayn ama isku fikir ahayn ama isku siyaasad ahayn baa qofkan hadii khibradiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa loo arko in xilka uu ka soo bixi karo loo magacaabi karo marka wax badan way isbedeli karaa waan ku soconaynaa marka arintii kale ee xogaha aan helay ee aan ka helayno ila lagu kalsoon yahay oo Muqdisho ku sugan iyo wariyaal aad ugu dhundeela oo xogaha la socday la markaan ay u soo warameen dad ee xog ogaal ah waxay sheegaysaa oo ay leeyihiin doorashada oo dhicinba ayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas isagu deesadaasha ee la filay inuu madaxweynaha noqon doono ay isla meel dhigeen gorgortan adag iyo doodo adag kadib qofka noqon doono iyo cidda loo dhiibi doono ama shakhsiga loo magacaabi doono Raisul Wasaaraha Soomaaliya magaciisa lagama hor dhici karo wax kuma isbedeli karo laakiin 190 waxa leeyahay waa isla meel dhigeen weyna isku afkarteen qofka noqon doono laakiin waa siyaasado waxa dhici karto qofka markuu han leeyahay ee kursi in uu ku guuleysto ama loo doorto uu rabo waxyaabo badan buu iska sheegaa oo balan qaad ah heshiis badan buu galaa hadana in badan oo kamid ah daqan galma noqoto ama ma fusha ama ma furiyo marka wixii horay ay ugu soo heshay xilliga isla maaldigan waxa dhici karta in wax iska bedelo laakiin xuguhu waxay sheegayaan in horeba ay isla maaldigan madaxweynaha Jubaland iyo Puntland oo labada loo arkay halka ay ka imaan doon raisul wasaaruhu marka la eefiyay nidaamkan 4x5 wax lagu qaybsado iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay filayeen ama ay u arkayeen inuu noqon doono qofka madaxweynaha noqon doona saada lahaan laakiin madaxweyne maadaama uu Xasan Sheekh soo galay si saadaashu ahayd horena ay hawshan isla maaldigan waa dhici karta hawshii iyo balanqaadkii iyo wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo oo qofkii markaas ay isla maaldigan in loo dhiibo xilka waa dhici karta in aan qof hebel lagu heshiin oo lagu heshiiyay meesha uu ka imanayo ma Puntland ba ma Jubaland ba meesha uu ka imanayo in ay isla maaldigan laakiin shakhsiga noqon lahaa lagu heshiin baa dhici karta in lagu heshiiyo qofkii noqon lahaana waa dhici karta iyadoo saddex labadaas arrimood bay dhaceen baa hadana waxa dhici karta in sidii wax loogu heshiiyay ee lagu wada hadlay ee gorgortanka uu ahaa inaysan wax u dhicin baa dhici karta oo sidii qofkii adigu kulliiba labada maamul uu ka iman doonaa laakiin qofkii markii hore lagu heshiiyay qof ahaan inuu yimaado waa dhici karta dad badan waxay aad isha ugu hayeen oo ay hadal hayeen Deni oo waxa leeyahay madaxweyne Deni markii uu xilka madaxweynaha u tartamayay inkasta uu deenayay oo rajaynayay oo uu xoog saaray in uu xilka madaxweynaha u helo haddana palambigiisu wuxuu ahaa hadii uu noqon waayo madaxweynaha in raisul wasaaraha uu noqdo oo qofka markaas madaxweynaha u socdo ee maartay wareega saddexaad wareega labaad iyo wareega saddexaad ugu codka badan ee la filayo madaxweynuhu noqon doono in codkiisa uu ku biirin doono isla markaana uu kula gorgordobi doono codkayga ayaan ku siinayaa xildhibaanada aniga ii codayn lahaa ayaan kugu wareejinayaa waana raisul ka dhigtaa dadka qaar bay saas bay u dhigayeen waa dhici kartaa in maartay uu hunguri noocaasi uu ku jiray Saciid Deni weliba musharaxiinta qaarkood ee xilka madaxweynaha u tartamayay oo aan wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen oo mid ka mid ah musharaxiinta uu ii xaqiijiyey in maalinta doorashada dhacaysa uu weydiiyey Saciid Deni uu ku yiri raisul wasaare un u socotaa haddii aad ku guuleysa wada xilka madaxtinimada marka wuxuu yiri buu yiri haddii weliba waxay ahayd daqadii ugu dambeeyey ee Xasan
guush dhinkiisa ay ahayd loo sadaalinayo ay ahayd marka wuxuu yiri ugu jawaabay wuxuu Saciid Deni madaxweyne Xasan isaga ayaa iska la go'aanka qofka oo ka dhigayo raisul wasaaraha taradka waxa laga yaabaa isaga oo hunguri ku jira Saciid Deni hadan inuu san doonayo si cad oo qiyaahan inuu u sheego si loo ogaado hankiisa inuu diidana laga yaabaa oo madama hadii aad hor dhacdo wax badan ba fashilmaya laakiin hadii aad xogaa siyaasadada iyo hankaaga iyo waxa aad qariso waxa laga yaabaa inay ku suura galaan marka Saciid Deni isaga ka duulay in rabitaankiisa iyo hunguri kursi ugu jira in uusan soo shaac bixin oo uusan ka fashilmin dartad waa laga yaabaa inuu u qarinay marka wuxuu yiri buu yiri qofka uu ka dhiganay raisul wasaaraha madaxweyne Xasan waxa isaga ayaa u taala marka dad badan waxay leeyihiin oo xaway dad badan ma ahaane xogahaan helino waxay sheegayaan in hadda aysan jirin baloolankii iyo dadkii faraha badnaa ee u tartamay ama doonaya kursigan in loo magacaabo aysan jirin ba oo maadaama horeba looga heshiiyay in ay hadda waxa lagu tartamay ee loolanka loogu jiray in walba hungriyeen ay tahay sidii uu uga mid noqon lahaa golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono raisul wasaaraha balse raisul wasaarihii heshiis laga gaaray oo lasamay dhigay qofkii uu noqon lahaa laakiin ay wax isbedeli karaan taas laskaga waxa kugu cadaynaa in madaxweynayaashii markii hore olaha doorashada u tagay ayda ay muqdisho ay ka wada tageen lafta gareen waa tagay bay dhab u gaaray shidaraato shalay madaxweynaha axmed maxamed islaam baa tagay saciid deni nairobi uu soo socdaa kuwa kale iyagana cali guudlaawe iyo qorqor iyaguna waa tagi doonaan marka halkaa waxaa kaaga cad marka inkastoo qorqor iyo dee lafta gareen iyo cali guudlaawe aysan xoog saarayn arrintan hadda raisul wasaaraha labadii maamul ee lagu tumay dhankooda ama rajayn dhankooda inuu ka iman doono raisul wasaaruhu haddii ay muqdisho ka tageen taa macnaheedu waxay u agtahay in hawshaas laga wada hadlay oo la isku afgartay oo laga heshiiyey raisul wasaaruhu halka oo ka iman doono laakiin ciddu ay noqon doonto waxba iska bedeli doona laakiin halku ka iman doono waxaa laga yaabaa sida wararku ay sheegayaan in laga heshiiyo la isku afgartay ugu dambeyntii ma laga yaabaa arrintan haday sii jiidanto ama ay dhacdaba oo dhinac ay u dhacdo raisul wasaarihii Jubaland iyo Puntland mid uu ka yimaado golihii wasiiradana ay la soo sameeyo oo iyadana xukuumadda la soo dhiso khilaafkii ugu horeeyay inuu wajihi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ma santa hadda khilaaf iyo mucaaradnimo waa dambeysa oo hadda ku wax u noqonta marka raisul wasaaraha iyo golaha wasiirada uu magacaabo markaas bay dad badan oo hadda hunguri iyo han uu ku jiro oo ma raisul wasaaruhu kulli waa kursi laakiin qofka duu raisul wasaaraha rabo optionka labaad waxa uu ahaa in wasiir uu helo marka markii qofka hadda aamusan xoogaa isleh balnaad wax hesho weeye aamusno maalinka uu xilka raisul wasaaraha iska waayo ee haddana golaha wasiirada iska waayo halkaas bay mucaaradnimada iyo hadalka iyo khilaafka uu ka bilaaban doonaa marka labada maamul ee Puntland iyo Jubaland waa labada maamul oo in badan la isku xamban jiray tan iyo asaaskii Jubaland waxa ay Puntland ahayd ama garab ay u ahayd Jubaland heshiis bay ahaayeen weliba mararka qaarkood waxa aad loo xasuustaa labadii dowladood ee ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba mar walba haday khilaaf noqoto iyo heshiis dii heshiis noqotaba isku dhinac ay labada maamul ahaayeen hadda laakiin maalmahan hadalayn badan baa jirta waxa leeyahay hadii raisul wasaaraha loo magacaabo Jubaland waxa laga yaabaa Puntland in ay garabkii Jubaland ay ka baxdo oo khilaaf halkaasii uu ka bilowdo laakiin dadka qaar taas mid ka duwan bay qabaan marka wararka qaar xitaa waxay leeyihiin markii ay wada hadlayeen waxa wada hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa wada hadlay waxay ku wada hadleen arrimahan raisul wasaaraha Axmedna wuu daneynayay Deenina wuu daneynayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Axmedow maxaan ku qanacin karaa Puntland haddii raisul wasaaraha la siiyo Jubaland marka haddii tusaale ahaan raisul wasaaraha la siiyo Jubaland waxay noqonaysaa Puntland in la siiyo wasiirada muhiimka qayb ka mid ah in la siiyo si loogu qanciyo haddii ay wasiirka koobaad ay waayaan marka mar walba kolley waxba isbedeli kara waxba ma isbedeli kara sida hadda saadaasha iyo dad badan ay qeexayaan ama ay saadaalinayaan ama la soo bandhigay ama xogaha la helayo waxa laga yaabaa wax inuu iska bedelo laakiin waxa lagu wadaa maadaama madaxweynaha hore uu ahaa khibrad ku filan uu leeyahay hoggaaminta uuna dareemi karo qofka ay wada shaqeyn karaan in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo raisul wasaaraha oo uusan wax badan sii sugi doono oo waqti badan aysan qaadan doonin yaa la saadaalinaya labada maamul bay kulli ka iman doonaan waana ogaan doonaa kulliba qofka uu noqon doono haddii baa wada loo ogolaado laakiin siyaasiyiin iyo dadban baa u xusul doobaya oo loolan ugu jira sidii kursigan ay u heli lahaayeen way aad ba mahadsan tahay ilkacase daawadayaal intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gabagabeyno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu